ayay sanay halkiyo on ka qaba بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسن داوديال ميل والبواد جوكتان حالكان وواد تلفزيكا قران كسو معليات كسود وواد برامشكا قرمتكا بارها وهذا هانو كلا هبي والبعض كداوتان تلفزيكا قران كسو معليات مركا لقر ربابي نمدى جمعها آلابا هبي والبعض برامشكا نوحانو قهل لنا حالا دي قدن بيا بارها بان اي كلفتا يقبلا دل كنو انتا بادن بلشادة سو معليات ايسان كبرا ركسنين وهبينمو أحدا حسنين يسو قليسو تاريخ دو حيكو أستيسان تاسديد يطبان كبيشة سقالات سنة كلابوكون لبي لباطن وحانا قدهان صماليا أمو قدهان قبلة دل كينا حبسكرا درناداني كجير تحالد أدو أدو قردون كنولوشا هوا باره دل كجير أي سوابين وحانا لقا عبسيقا باها لكا ما ديجينا بارت كجير تدل كينا ما دام حالد أدو لغوسو قيهين يسكو بدش معلول dad ayaa u geeriyooday kuwa badan qarku wax u saareeyay oo geeriyoodan hadii la waayo ama aysan helin maalmaha ama bilaha inay soo aadaan gurmadkii loo baahnaa xoolo badan ayaa abaartu ku baabay dadkii reer guuraaga ahaan waxay u soo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeena barnaamijkeena qodobada ugu waaweyn caawa waxa kamid ah waxa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa dadka ka soo barakacaya gobolada dalkeena soo gaaraya magaalooyinka waaweyn ee dalka kuwaasoo xaalad aad u liidata oo dhanka noloshaha wajahaya qodobada kale waxaa ka mid ah xaalad abaareed ee ka jirta gobolka gade ee koonfurta Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah maalinba maalinta ka dambeeyda waa ay ka sii dareysaa dhanka kale wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo guud ahaan dalkeena ka jirta xaalad abaareed oo aad u daran ayaa waxay Muqdisho ka dhaafurtay shirka tababarka howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada waadkaysiga abaaraha iyo aafooyinka qodobadaas iyo kuwa kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan inta aan barnaamijkeena ku guda jirnaa waxaa halka ka tabinaya anigu ah Yunus Duran Cali mar kale meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka gurmadka abaaraha dadka maanta annaga gobolka aan joogno waxa ka jiro xol iyo abaar waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato dadkii xolna waa ku kacay abaarina way ku kacday gurigeyga galaashisan waa laga qabsan yahay ogow halag aa kaaga dambeeya ninka saas yeelay waa laga kaaga dambeeya ku dayo nabigaaga soomaaliyeey isu naxariista soomaaliyeey isu caawiya soomaaliyeey dalkiina waxu qabsada qofka ceelkii laga gubay ee raashinkii laga gubay ee gurigii laga gubay ee aan weelo wax ku cuna haysan ee weelo biyo ku qaata haysan abaar la joogay laba sano aan roob ku diin maxaad is leedihiin habeen wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan sidaad ogtihiin gudahan dalkeena goboladeena dalkeena waxaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha dalka jira ay sababeen abaarta dalka jirta dad ayaa u geeriyooday kuwa badan qarkay wax u saareen inay u geeriyoodaan waxaana laga cabsi qabaa inuu isku bedesho macluul in ku dhow 6 million oo Soomaaliya ku nool goboladeena dalkeena ayaa haatan xaalad nafaqo darro cunto la'aan iyo biyiri wajahaya waxaana haboon bulshada Soomaaliyeed ee la waxsiiyay inay ka qayb qaataan gurmadka ay wado dowladeena dhex maadaama walaalo Soomaaliyeed haatan ay dareemayaan xaalad aan la qiyaasi karin
inta badan dadka reer guuraaga maadaama xooluhoodu ay ka baaba'aan intoodii badnayd haatan waxay u soo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna iyagoo naftooda la baxsanaya. Barnaamijkeena ayaan u gudagelinaa dhankan. Waxaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobollada dalkeenna haba sii kala darnaadaane. Taasi waxay keentay in dadkii reer guuraaga ahaa ay u soo hayaamaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna oo Muqdisho ay ugu horeyso. Dadkan haatan goobahay soo gaareen waxay ku wajahayaan xaalad cunto la'aan, nafaqo darro iyo biyari isku jirta. Dowladda Soomaaliya waxay waddaa gurmadkii iyo dadaalladii ugu dambeeyey dadkaasi Soomaaliyeed ee ku nool goboladeena dalkeenna lagu gurmanayo. Guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan oo wareysi siiyey barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa wuxuu qeyladhaan xooggan ka muujiyey xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan goboladeena dalkeenna. Waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka warbixin uu naga siiyey xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ka jira goboladeena dalkeenna iyo wax u qabsoomay hay'addan tan iyo markii la magacaabay. hawsha wacyigelinta iyo tebinta howlaha gurmadka iyo abaaraha ku saabsan aada ugu mahadsan yahay telefishinka iyo guud ahaan Soomaaliya. Guddoomiye, waxaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha dalka ka jira ay sababeen. Maalmihii dambe waxaad wadeen kulamo arrintaasi looga tashanayo oo bulshadaasi Soomaaliyeed ee haatan wajahaya nolosha liidata loogu gurmanayo, bal saacadihii dambe madaxda qaranka waa la kulanteen, kulamo hay-adaha iyo wasiirada dowlad goboleedyada waa la yeelateen, bal kulamadaasi faahfaahin naga siiya halkay wax marayaan. Waa saad ogtahay waddanku xaalad adag oo abaareed ayuu marayaa oo wajahaya. Abaaray isxigay iyo roob la-aan isxigay sanadihii lasoo dhaafay waxay sababeen in dadku u nuglaado in badan, in dhibaatada abaarta ay maaragtay saameyn badan ku yeelato. Hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed iyadoo markaa ka hanba qaadaysa xilkii iyo waajibaadkii loo igmaaday ayay waxay bilowday in ay isku dubarido dhammaan howlaha gargaarka iyo gurmadka loo fidinayo dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka waxaanu bilownay inaanu la xiriirno dhammaan cidda ay khusayso, hadday tahay hay-adaha caalamiga dadbixiyaasha ah, hadday tahay dowlad goboleedyada iyo meelaha inta badan ay dhibtu ka jirto. Waxaan markaa sameynay isku xid iyo isku dubarid dowlad goboleedyada, wasiirada maaraynta, wasaaradaha maaraynta masiibooyinka oo kulanna ayaan la yeelanay sidii aan isugu xidmi lahayn howlaha socdana la isugu xidhi lahaa, isla markaana loo gaari lahaa cid kasta oo dhibaataysan iyo meesha ay ku sugan tahay si loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo jirta inaanu gargaar degdegi gaarsiinay meelaha qaar oo xoogaa xaaladoodu ay yar liidatay oo go-doon ku jiray ama aan dhulka markaasi degdeg wax looga gaarsiin karin. Gobolkaas waxaa ka mid ah Hirshabeelle iyo gobolka dowlad state-ka South West ama Koonfur Galbeed, meelo kamid ah gaar ahaan meelaha aadka IDPska ama dadka barakacyaashu ay ugu badan yihiin ee Baydhabo kale iyo Xudur iyo maaragtay Buuleed Burde beledweyne kaamka ku yaala. Intaba aada baan maartay hadda lafteeda waxaan kaloon sameynay in isla Hirshabeelle degmada Balcad iyo agaarkeeda dad badan kusoo barakaa inaan gaarsiinay raashin iyo maaragtay saaso kale. Waana wadnaa howlahaas iyaga ah. Waxaa kaloo aan maaragtay ku jala jiraa in deeq bixiyaasha iyo mucaawanooyinka imanaya lagu kala wajaho ama lagu aadiyo dhammaan dekedaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku yaalaan si markaa cid walba meesha ugu dhow gargaar loogu gaarsiin karo ama loogu fidin karo. Maalinba maalinta ka dambeeda guddoomiye waxaa kasii dareeda xaaladda iyo qeyladhaanta ka imaaneysa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalkeenna ee abaaraha sida daran ay u saameeyeen. Intoodii badneyd waxay soo gaarayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka oo Muqdisho ugu horeydo ay soo gaareen boqolaal barakacyaala. Maxaa idinkaga qorsheysan arrintaasi? Arrinta ku saabsan barakacyaasha war ognahay in meelo badan dadku ay kasoo barakacayaan iyadoo abaartu ay xoogaa saameyn ku yeelatay. Arrinta ku saabsan marka guud ahaan gobolka Banaadir waxaa jira qorshe aan wadno oo ah dadka barakacyaasha ee gobolka Banaadir inaan iyagana si degdega aan u gaarsiino arrinta iyada mucaawano iyo gargaar. Arrintaana waxaan ka wada xiriireynaa oo aan ka wada soconaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay Mudane Madaale
marka hawshaas si fiican bay socotaa. Waanan insha allah sida ugu dhaqsaha badan waan gaarsiinayna dadkaas barakacayaasha ah ee kusoo barakacay aagan magaalada muqdisho ee hore ama horey isu joogay inaan si ugu dhaqsaha badan wixii gargaara gaar ahaan deeqihii ka yimid dowladda imaaraadka carabta walaalaheena inaan gaarsiino oo markaan ugu jeedno. Gudoomiye, dad ayaa u geeriyooday abaarta, kuwo kale qarka ayay u saaran yihiin inay abaartan u geeriyoodaan haddii aysan helin gurmadkii loo baahnaa. Xoolo badan ayaa ku baaba'ay, ma jiraanna deegaanada ama gobollada qaar maadaama abaarta si kumid ah gobollada dalkeena uga taagan tahay, deegaanada ay u kala daran yihiin ama deegaano qaar oo xaalad liidatay ay ka jirto? Walaahi guud ahaan horta inta badan saameynta abaartu dad badan ayay saameyn ku yeelatay oo u baahan in cunno la gaadhsiiyo ama baahi cunneed haysa. Guud ahaan marka ilaa 7 million iyo ka badan oo Soomaali ah ayaa runtii ay saameyn ku yeelatay abaartu, inkastoo la kala daran yahay oo meelaha qaar ay waxoogaa kasii daran yihiin meelaha kale. Laakiin hadda adu goobaha ugu daran dhanka baahi iyo bakool, inkastoo jiraan meelo kale oo iyaga laftooda u baahan in gurmad degdeg lala gaaro. Marka guud ahaan waxa weeyaan meelaha daran hadda waxaa weeye matalan barakacyaasha ku sugan matalan magaalada Baydhabo kale iyo agagaaraheeda iyo degmada Buur Xakabo iyo meelo kale oo ka mid ah baa iyo bakool oo u baahan inaan iskuulma degdega la gaarsiiyo sida urasaha badan. Meelahaas inta badan ayaa moodaa in xoogaa xaaladoodu ay u baahan tahay in si dhaqsaa looga howlgalo. Waanan ku hawljiraa hawshaasna waa wadnaa sida urasaha badan in loo gaaro hay-adaha hawshaas ku hawlan iyo cid kasta oo qayb ka ana. Waa ku wargelinaa in ay meelaha ugu daran si degdega wixii ay ugu talagalay in u gaarsiiyaan. Tirakoob sax ah oo khasaaraha abaarta ay geysatay ilaa ay haatan oo aad sameydeen ma jiraan? Walaahi guud ahaan daatada ama macluumaadka waxa weeyaan saameynta guud waa ilaa 7,000,000 oo maaragtay dadka iyaga saameynta ay ku yeelatay. Macnaheedu waa maxay? Waa dad ay u nugul in ay xaaladoodu gaadho xaalad adag, yacni ayaa haddii aan gargaar degdega lala gaarin dhimashadu ma badno hadda marka la fiiriyo marxaladda la jooga. Laakiin haddii xaaladdu sii adkaato oo ay noqoto 7 bilood ee soo socota laga bilaabo Oktoobar ilaa Diseembar ama Novembar, roobabkii deerta ay la filayay haddii ay baaqsadaan ama ay yaraadaan waxaa laga yaabaa in xaaladdu marka ay kasii darto oo xoogaa dhibaato sii gaadho. Xagga xoolaha, runaantii xoolo badan ayaa dhintay hadda bilihii lasoo dhaafay ilaa 2 million 3 million ku dhawaad, ilaa 16 million oo xoolaha ka mid ah hadda saameyntaasi way haysataa. Dad badan baa xoolihii intay ka dhammaadeen oo soo hayaamay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka u dhow. Marka saameyntu aad iyo aad bay ballaaran tahay, laakiin inta la dadaali karo waa la dadaalayaa. Abaabul fiicanna waa samaynaynaa ashiilin dadka iyaga gurmad loo gaarsiiyo, dadkuna intaysan kasoo barakicin goobaha asal ahaan ay degan yihiin in la gaadhsiiyo wixii gargaara ee gurmada ayaa loo baahan yahay. Mar hadday soo baxaan oo ay noqdaan dad kasoo barakacay goobihii ay deganaayeen waxaa laga yaabaa oo ay magaalooyinka soo galaan ama kaawanka barakacyaasha, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inay dib noloshoodii u abaabulaan ama u yagleelaan. Marka intaysan soo barakicin in la gaadhsiiyo wixii gurmada ama abaartay caafimaada ama biyaha ama cunno ah ayaa laga maarmaan. Gudoomiye, goobaha qaar waxaa ka taagan abaaro iyo colaado oo bulshadii halkaasi ku noolada iskugu darsameen labadaasi, ma jiraa marka dadkaasi qorshaa dejideen maadaama wadooyin loo maraysan jirin oo meelaha qaar miinooyin ay argixisada ku xireen? Way jiraan. Waxa weeyaan annaga waxaa hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeedba waxay aada iyo aada isha ugu hayaan si dhowna ula socdaan xaaladaha goobaha ay colaadu iyo nabadgelyo darradu ka jirto. Sidaa darteed marka si gaara ayaanu falaadiyo ama diyuurado gooni ah ugu diray gaar ahaan Hirshabeelle, Beledweyne iyo Buule Burde si dadka iyaga ee dhibaatooyinka colaadu ay saameysay loo gaaro, islamana ay u noqdaan dad meelahooda ku sugan oo aan ka barakicin si ay u helaan gargaar. Marka hawsha iyadaa waa hawlaha ama mudnaanta koowaad noole si aan maarata dadkaas aysan dhibaatadu ugu sii badan. Inta badan bulshada Soomaaliyeed kuma baraarugsana abaartan maxaa dhici kara bilaha soo socda haddii la waayo roobabkii la filayey
iyo gargaarkii loo baahnaa si ummadaas loo badbaadiyo? Runaantii waa arrin runaantii u baahan in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo oo ay fahmaan dhibaatada abaarta iyo xajmiga ay leedahay, sababtoo ah waxaad moodaa abaaruhu intay israacraaceen oo sanadihii lasoo dhaafay waxoogaa ay israacraaceen in dadka waxoogaa wacyigooda iyo garaadkoodu uu yahay in aysan ku bararugsanayn marxaladda hadda la galay iyo waxa lagu jiro. Marka waxaan aad iyo aada u rajaynayaa dadku inay fahmaan ama ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta, bulshada rayidka ah, dhammaan culimada, cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed u damqanaysa in ay ku baraarugaan maamulada gobollada iyo degmooyinka, guud ahaan hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, warbixiyaasha intaba, in lagu baraarugo in xaaladda adag ee maanta jirta loola gudbi karo, in gurmad degdega la sameeyo, islamarkaana dadka baahan ama dhibaatada abaartu ay saamaysay lala gaadho gurmad degdega oo maaragtay ka haqabtiri kara xaaladda ay ku jiraan. Waxaa kaloo iyadana muhiima in aan u diyaar garowno oo xaaladdu ay sii cuslaan karto marka laga eego koobabka hadda la filayo ee deerta ama xilligan deerta oo aan laga yaabo inay sidiida rabi noqon waayaan in iyaga lafteeda loo diyaar garoobo waxyaalaha ka imaan kara ama saameynta ay ka dhalan karta, oo iyadana xaaladda sii xumayn karto aada iyo aad maahantii dhibaatooyinku ay sii kordhi karaan. Marka intaas marka la isku daro, waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan oo ay isu gurmadaan oo ay isu diirnaxaan oo ay maaragtay isu naxariistaan oo magaalooyinka gaar ahaan dadka kusoo barakacay dadka magaalada jooga ay is abaabulaan oo u gurmadaan oo ay maaragtay wax alla wixii ay la qaban karaan ama la gaari karaan oo cunno iyo biyo iyo hoy iyo hu aba intaba ay la garab istaagaan iyo caafimaadba. Xaaladda abaareed ee ka taagan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay, ayaa maalinba maalinta ka dambeydo waa ay ka sii daraysaa. Dad ayaa Gedo waxay ugu geeriyoodeen abaarta halkaasi ka jirta, waxaana ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi ay dalbanayaan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro. Warbixin arrintaasi ka hadleeda waxaa Gedo inooga soo diray Maxamed Cabdi Aadan. xaaladda abaareed ee dalka ka jirta ayaa ka sii daraysa marba marka ka dambeyso, waxaana meelaha qaarkood laga cabsi qabaa in ay isku beddesho macluul. In ka badan 500 oo qoys oo kasoo barakacay colaadaha iyo abaaraha isku biirsaday ee deegaanada dhaco xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaaray xerada barakacyaasha Qurdubay ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Qoysaskan oo deggan dhul bannaan oo xerada ka mid ah ayaa wajahaya culaysyo dhanka nolosha ah sida gaajo, haraad iyo hoyla-aan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskan oo dhowaan soo gaaray xerada barakacyaasha Qurdubay ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Waxaan ka nimid meesha la yidhaahdo Baahir, meeshaas waxaa naga keenay colaad iyo baahi weyn. Markay baahida colaadda naga keenay, shaqadan oo dhan waxaa weeye wax gargaar iyo wax keliyaas iyo wax nolol oo ay heleen nabad. Halkaas baan ka imaanay. dadkan waxaa isku darmaday labadii ugu dambeeyay
labadaas oo ah xul iyo abaar. Xul iyo abaar haddii ay suuqa qabtaan, qofku wuxuu noqon karaa nin walba aqlini ama miyaha jooga ama magaalaha jooga uu dareemi karaa. Dadkan meesha isugu imaaday iyo bulshada ayaad arkaysaan waa dad dhibaataysan, waa dad silacsan, waa dad rafaadsan. Hoygiisa waad u jeeddaan wuxuu yahay, noloshiisana waa mid ka sii liidata. Waa dad dal dheer ka soo qaxay, waa dad soo dhibaatooday, waa dad soo rafaaday. Dad iyo duuyo waxay hayeen ninkii cagal ahaa oo gaari karay ayaa soo gaaray. Hadda marxalka ay ku sugan yihiin waa marxal aad u culus, waxa uu u baahan yahay badbaado. Inkastoo Ilaahay baa wax badbaadiyo qof bulwaadna wax badbaadin karin, badbaado iyo u baahan yahay. Annaga waxaan ka imaanay xaggan aataan ka imaaday, waxaan ku dhahaa reemiyii baan markaygii hore kumaridaydi reemiyii baan ahaa. Waan kasoo abaar baa iga soo rartay, xoolo dhaqataan ahayn agoonleyna waan ahaa. Waxaan imaaday waddankan meeshan korkeeda wiil korkiisaan imaanay, xoolihii baa nagaga dhammaaday. Markii aan rogman lahaydna waxaana helay waddankiibaa colaad nagaga dhacday, meelaan ku rogmanaa weyne qaxootiga sidaa baan usoo galay. Qofka ugu soo horreeyey baan ahaa. 5 bilood ilaa 6 bilood meeshaan dhuusay baan deganaa, dadkii dhuusay kusoo degay baan ahaa. Waxaan ku dhahaa aad iyo aad baan u rafaadsanahay. Gobolka Gada ayaa martigelinayo tan iyo bartamihii sanadkii 2021 boqolaal kun oo qoys oo kasoo barakacay deegaanadoodii. Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Garbahaari. Sandaawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, iyadoo guud ahaan gobollada dalkeenna ay ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha ay sababeen, ayaa dhanka kale wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay muqdisho ka furtay shirka tababarka howlgelinta qorshaha kormeerka qiimeynta barnaamijyada u adkaysiga abaaraha iyo aafooyinka. Kulanka daahfurkiisa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saleybaan Cali Xuseen, waxaana uu ka warbixiyay kulankan. Mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya halkan jooga, mas-uuliyiinta kale ee nagala jooga hay-adda IGAD, hay-ad goboleedka IGAD, shirkan oo maanta halkan nagu furmayo ah shir tababar hooseeya wasaaradda xanaanada xoolaha marka laga hadlayo arrimaha abaaraha iyo aafooyinka ka yimaada. Waxaan halkan kaloon jooga Cusmaan, program coordinatorka IGAD, iyo dhammaan marti sharafta kale kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo dhan dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka intaa laga yimaado tababarkan oo ah tababar aad u wanaagsan oo in looga faa'iideeyo dhammaan khabiirada Soomaaliyeed halkan fadhiya, waxa weeyaan tababarka iyo howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkaysiga abaaraha iyo aafooyinka ee Soomaaliya. Marka intuu barnaamijkan socdo, insha allah waxaad ka faa'iideysan doontaan inaad wixii dhexdiina aad aqoon haysaan kala faa'iideysataan. Mas-uuliyiinta jooga IGAD nagala joogana aad maaragtay aad aqoon isweydaarsadiina aad kasoo saartaan miro dhaxalgal ah sidii looga bixi lahaa mashaakilaadkeena haysta. Waxaan ogahay in idinka laftiina tihiin dad aqoon badan leh, khibrad leh. Dadka inoo yimid ee kale mas-uuliyiinta tababarka idinkala qayb qaadanayana waan aad iyo aad baan iyagana anugu aaminsanahay inaad kala faysan doontaan. Ka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ayaa la yidhaahdaa. Anaga wasaaradda ahaan waxa weeyaan mushkiladda ugu weyne abaaraha, intaanay dadka saameynin waxay saameysaa xoolaha. Aafooyin fara badan baana keena oo ay ka mid tahay in arrimo badan oo xagga dhirta ah ee la jarayo iyo arrimo dabiiciyaba iyo biyo la-aanta. Marka intaanay dadka la soo gaadhin abaaraha iyo mashaakilka weyn iyo aafooyinka waxay kasoo horeeyaan xoolaha, xoolaha markay ka yimaadaana dadkay ku dambeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa insha allah inaad wax fara badan isla rogi doontaan wasaaradaha kale kala socotaan iyo dhammaan qof waliba halkay ka khusaysa uu ka weelayn doona aqoonta iyo tababarkaba. Aad iyo aad ba mar labaad ugu idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Shirka waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walbo aad joogtaan,
qabiyi ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaa isla soo gaarnay walaalayaal waxaa haboon inaan anaga marka hore iscaawino maadaama aan ahnay dad muslimiin ah soomaali ah walaalo soomaaliyeed ayaa waxay wajahayaan xaalad aada u liidata oo aan la qiyaasi karin oo dhanka nolosha ah abaaro daran ayaa ka jira guud ahaan goboladeena dalkeenna waxaana arrintan looga gudbi karaa isku duubni iyo inaan marka hore annaga isku gargaarno ilaahay waxaan ka barineynaa in abaarta ku habsatay gobollada dalkeenna iyo dadkeenna soomaaliyeed alla naga dulqaado intaas caawa waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenna iyo gurmadka abaaraha intaa barnaamijkan wacaana ku kulmi doono sidaas sii ammaana allah